halkan oo ah xarunta madaxtooyada Villa Somalia ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka hoggaamiyasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlad federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ahaa shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah halkan ugu furmay, waxaana ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlad federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha inta badan lagu hadlayo waxaa lagu sheegay in lagaga hadlayo xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, waxaana uu shirkan imaanayaa xilli magaalada Muqdisho dhowr maalmood oo ka dhacay qaraxyo soo noqnoqday oo dad badan ay wax ku noqdeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Siciid Faarax Juha oo saxaafadda halkan kula hadlay waxa uu sheegay in shirka intiisa badan lagaga hadlayo arrimaha ammaanka dalka, waxaana jira in sidoo kale inta lagaga hadli doono arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan jeclay inaan tacsi kaliya laaba una diro dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay hotel Nasa Hablo, kuwii ku dhowacmana waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dhacda aad u xun bay ahayd, taa marka si guud aan uga tacsiyeynaynaa dad badan oo mas-uuliyiin oo qiimaha ku jiray, anaga dadna la shaqeeya ku jiray oo wasiirka arrimaha gudaha oo madowe Nuno nin qaali ahaa waa ka mid ahaa, laakiin dad badan oo kale ku jiray. Marka tacsiyeyn waxaan dareynaa intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan la wadaago in uu shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la sugayay ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-kii bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wadahadalkiina odayaasha ay ku jiraan, lagana wada hadlayo daamuraha waaweyn ee dalka yaalo ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah dalka taalla iyo waxyaalihii kaloo taagnaa. Haddii aad laydmo hadba wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. marka intaas aan rabnaa inaan wadaagno inuu shirkiisa rasmi ah uu saaka u bilowday. waa mahadsantihiin wasiir. shirkan ma soo maalmood oo soconaya saacad u go'an malaha, maanta waa socon, berri waa socon, maybi 2-3 maalmood. ayaa laga hadlayaa arrimaha khilaafaadka ee xiriirka arrimaha dibadda ku jira, wixii soo kordha waa idinla socodsiinaynaa. shirka wuxuu ku saabsan yahay murantaa kooban. marka Cabdi Casiis Ibraahim Axmed, OK TV Universal, Muqdisho.